bariga dhexe ayaa u eeg haatan in uu dagaalkiisii baahay kadib markii ciidamada nidaamka israael ay weerar ku kiciyeen magaalada xudeyd islamarkaan la xaqiijiyey ina iyagu taakaley ku ahaayeen kooxda awoodda badanee xufiinta ayaa ku dhawaaqay inay aarsanayaan daqiiqada kadibna waxaay iyaguna dib u weereen magaalada elyat waxaana la sheegay in saacadaha soo socda uu eg yahay dagaalkomijaantaa roga wararkii ugu dambeey waxy sheegayanin sturtuurka isku bedelay kadib weerar iyo weercelis aada u ballaaran iyadoo haatan laga baqaya in bariga dhexe uu farax ka baxo

sabtidahay sidaay wararku xaqiijinayaan ciidamada israaeil ayaa dhowr goobood ka qaaday weerar dowladda dalkaasi ka talisay xuutiyiinta ayaa sheegtay in ilaa iyo siddeetan qof ay ku dhaawacmeen kadib markii goob ay kayd shidaal u yaalay ay weerar ku soo qaadeen ciidamada sahnooniyaddu ciidanka sahnooniyada ayay sheegeen inay weeraradan ay soo qaadeen ahaayeen kuwo fool xun islamarkaana aya gosa doonaan afhayaenka ciidamada israel daniel hagary ayaa goorosii wareysay waxaa uu sheegay in diyaaradaha dagaalku ay bartoomeydsateen aagga xudayd ah kaaso uu ku sheegay inay ahaayeen jawaab ay ka bixinayaan weerar ro trabela oo bilihii ugu dameeyey oo dhan wadankooda kaga socday yaman taarikhda markii ugu horreysay ayay noqonaysaa ciidamada israaiil ee weeraan wadanka yaman tanina waxay albaabada u furtay in xaaladda gobolka bariga dhexe ay kasii dartay isla markaana halistii ugu weyneed abid la duldaaqayo iyadoo ay dhinacyada oo dhan ay ka digayaan inay noqon doonto ugu damayntani mid dagaalka weyn iba furta haddana waxay wararku xaqiijinayaan in bariga dhexe xiisada ka taagani aada u fool xumaatay kooxda cuiyintu waxay sheegeen inin qof e ku dhaawacmay a noqon doonaan kuwo loo dilo iyagoo ka degay in tani tahay barbilowga dhammaadka waa ugu yedheen in laga raro gobolka halista aadka u weyni jirta akadib markii kooxdu ay soo saartay hanjabaadana waxay soo weerareen degaanka elyad sidoo kale waa gantaal dron oo al ku dhufteen marka marayey badacas kooxda uiyint waay sheegeen in haystaan agab ay ku burburi karaan nidaamka sanuniyada qaar kamida xellieryaasha gobolka uu ku jiro mid ka mid a kuwa qaadaadhiga arimaha waaweyn ee dalka ingiriiskana u qaabisan ayaa sheegay in sida keliya wax lagu bambaani karo hadeertana lagu gaari karo kadyada inay tahay joojinta waxuuugu yeedhay dagaalka magaalada kase iyo in nidaamka israil lagu sameeyo waxa uu ugu yeeday containment afayeenka wasaaradda arimaha dibada ee dalkaasi iraan naasir kanaani ayaa ku tilmaamay in dagaalka bariga dhexe uu yahay hadeerto mid aan cuduno ka gaabsan karin waxa uu sheegay in qof kasta oo doonaya inuu isbihinbihiyo islamarkaan ka gaabsado arinte uu yahay munaafiq wuxuu ku tilmaamay in loo diyaargaroobo wuxuuugu yeedhay sifaynta gobolka iyo in laystuso ayuu iri cid walba oo doonaysa inay colaa doorbito kadib markii qarax laga soo sheegay eliyat ayaa ciidamada israiil wa sheegeen baaritana sameeyeen ila hadeert inuusan khasaaro weynu ka dhicin daqiiqada kadib oo ay soo jawaabtay kooxda yaman haddaba dad kadib in kooxda yabani ay soo jawaabto waay muujinaysaa sidayugu leedahay ayaa leelslamarka u haysato agab aadu dheereeya ha helyer oo ah nin kamida saraakiisha sareemacadka daraasaadka ee loo yaqaano te royal united servis institu ee magaalada london ee dalka britain waxauu sheegay inay israil ku fakerayso inay weerar qaadi karto laakiinse wuuu ku tilmaamay in weerarka isral qaadi karto ay gebi ahaanba mid ka daran oo lamid ay qaadi karto isla kooxda xuuiyintu sidaa daraadeedna uu noqon karo dagaal aad u weyn

lgu maslao dadka iyagadoonaiargoost kooxda cuiyiinta waxay ka digtay in dagaalku uuyahay bilow isla markaan way sheegeen in iyagu yaqaanaan meesha la qabto nidaamka sanuniyada iyagoo ku tilmaamay in ay weeraraan xarun shidaal islamarkny gubaan in kamid tay in bartoasa bogcad ayay yiadeen shidaal oo ay dadka rayidkaah ka faidysann sida daraadeed waaiaeen halkaasi waxaan kaga jawaabana isl sidaasoo kale tas waayka digantayguaaabyaasa isral ay duqeedoonaan ciidanka afyeenka u hadlay ee haddaba israeil waxa uu leeyahay ciidanka israel ee israel defence force waxa ay gebi ahaanba ahayd tallaabadan ay qaadeen aargos waxaanu kaga jawaabina yihaahdeen kontinjir geeriyooday habeenkii ay sabtidu soo gelaysay

waxay ku khasban tahay inay dagaalka ka dhigto mudaxku oh waaa eryadaasi adeegsadaykooxda waaanau gtmradamsa in dagaalku uu noqo doono jaantaan rogan bariga dhexe haddii yaman la gaaday yamana ay israiil gaaday waay ka dhigantay in dagaalkauu jaantaan rogan yahay kooxaa kale gobolka ayaa la sheegay in saacadii ugu dameeyeoo dhan ay isku gurmanayeen islamarkaan ay samaynayeen wax loo yaqaano xidhiidho isku xiran iyagoo kadigaya in gobolku uu noqo karo mid dhig mayda inkasto aan la garanaynin sida xaaladdu aydaqaqad kasta noqon karto haddana israel waxa ay sheegaysaa in weerarka lagu soo qaaday uu yahay mamid ay u baahnaya inay ka jawaabaan haddaba falastiiniyiinta waxa ay sameynayaan rakarooni islamarkan waxay cagaha dhulka ku hayaan sagaal bilood sidaa daraaddeed haddii ay xamaas saas sameynayso annagana maxaa noo diiday in aanu ku soo biirno afaafka waddooyinka magaalada talavid in ay gantaaladeenu rursheeyaan sidaasna waxaa ku hanjabaya mid ka mid a mas-uuliyiinta kooxda awoodda badan ee ansaarullah kuwaasoo loo yaqaano yman ama la yihahdo yamani armi forces waxay sheegeen in ay walaalahooda ay taageerayaan dagaalkuna uu noqon doono mid barbilow ah haddaba arimania waxay imaanayaan iyadoo israaiil dhankeeda ay u eg tahay inay sibiimaysay isla markaana halis weyn oo doorkeeda ay ciyaartay ay qaadatay mid ka mid a wakaaladaha wararka ee dalalka caalam uislaami gaar ahaan wakaaladda wararka ee anadula egency oo soo xiganaysay wakaalada wararka ee dalka yaman ee loo yaqaana saber news egency ayaa sheegay in waxyaalaha ay og yihiin ay tahay in laba qof ugu yaran ay u dhinteen dhaawacyadii ka dhashay sideetan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii sideetan qof ay ku dhaawacmeen weerarka ay qaadday israiil haatan arrintu waa weeriryo weeri celis arrimuhuuna waxay u eegyihiin markaasi kuwo sii darsanaya waxayna uku tilmaantay ciidamada israaiil inay tan uga aarsanisay weerar israiil ayaa la sheegay inay adeegsatay diyaarada dronis iyaduna dhankeeda haddaba bariga dhexe maxaa ka dhici kara saacad kasta bariga dhexe dagaalkuwas qabsan karaa sidaa daraaddeedna dadka oo dhan waxay wadnaha farta kaga hayaan gaar ahaan usuuliyiinta dalalka reergalbeedku in dagaalkan uu noqon karo mid aan la xakamee karin iyadoo taasi ay dhacday ayaa wadamada qaarkood waxaay sheegayaan in la xakameeyo ay muhiim tahay kooxaha islamarkaana la yareeyo khasaaruhu nooc kasta uu yahay netanyahu oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in uu u arko dadka ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmay weerarka ay qaadeen in aysan ahayn ayuu yidi gebi ahaanba dad aan waba galabsan maaysan nrayd rwaebiabgoobtu ahayd meel loo isticmaalayy ay ujeedooyin militr iadar waa ahayd meel ay hub aad u badan u yaalo waxaana ay xutiintu u isticmaalayeen hubkaay kasoo hortaan dalka iraan ayuu yii isagoo ku tilmaamay ina ahayd goob ay burburyen waauu sheegay in howlgalku uu ahaa in lagu dhufto meel noo jirto ayuii ooyoklomtrdigan meel noo jirta ayuu yihi kun iyo sideed boqol oo kilomiter oo u dhiganta kun iyo sideed kun iyo boqol iyo sideed kun iyo boqol iyo sideed iyo toban mile taaso uu ku tilmaamay inay xuduudahena ka baxsan tahay waxayna taasi tusasa ayuu yihi inay israil adaay ka dhab tahay inay ka jawaabto weerar kasta israiil laakiinse dhinaca kale markaa laga akriyo inkastoo yaman weerartay oo u jirta ku dhawaad laba kun oo kilomiter sida uu sheegayo netanyahu laakiinse waxa ay bannaysay sida la sheegayo lana xaqiijinayo in yamani ay ka dhigato iyadana brincon wuxuuse islowsiinayaa in muddo dhowr bilooda ay kooxda yamani garaacisay inkastoo khasaarihii ugu weynaa mararkan u dhashay isku soo wada duduubo bariga dhexe hadeerto midida ayaa kor saaran israaiille waxay u eeg tahay inay noqon doonto dulmanaha ugu weyn ee dagaalku marka u dhaco kooxda loo yaqaano united kingdom mrit trade t ayaa sheegtay in markab dhinaca marsaeed waqooyi galbeed ee magaalada monkha ee dalka yaban marayay una jiray xeebtaasi ilaa iyo lixdan iyo afar nitoalmirs una sii jeeday aaga straatejiga ee babal almandab isagana gantaal lagu dhuftay kooxda udiyinta wa ka digtay dagaalku inuu yahay mid ygu ay ku dheeldheela